golaha guurta ee Soomaaliland ayaa maanta kulanka ay yeesheen waxa si rasmi ah uga qaadeen in waqti kasta oo ay qaban karaan komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland doorashooyinka galayaasha wakiilada iyo soo kala deegaanka ay u xalaleeyeen isla markaasina u fasaxeen gudoomiyaha guddiga loo xilsaaray kasoo talagalay taariimaha doorashooyinka ee golaha guurta ee Soomaaliland oo madaniyaasha ku hor akhriyay qodobada ay isla garteen isla markaasina ay soo jeediyeen go'aanka dibadeedda kordhinta mudaxilaadka golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland walaha guurta jamhuuriyadda Soomaaliland asagoo ka duulaya warqadii madaxweynaha ee sumadeedu ahayd JSL Hama Gawa 081-624-01-2021 kuna taariikhaysan 23-2020 kuna saabsanayd nuxur ahaan iswaafajinta go'aankii golaha guurtidu ugu kordhiyey mudaxilaadka golaha wakiilada ee sumadiisu ahayd gaga JSL G-041-2019 kuna taariikhaysa 24-2019 iyo soo jeedintii Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee cayimaadda doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka iyo qoraalkii saddexda xisbi qaran u soo gudbiyeen golaha guurtida ujeeddaduna ahayd codsi dib u eegis mudaxweynaha golaha wakiilada. Haddaba goluhu isaga oo ka duulaya waajibaadkiisa dastuuriga ah wuxuu arrintaasi u saaray guddi ka kooban 30 xubnood si ay uga soo tala bixiyaan soo jeedinta madaxweynaha. Guddidu markii ay dib u jaleecday dib u dhacyadii isdabajooga ahaa ee ku yimid doorashooyinka golaha wakiilada sababayna mudanaafka mudaxilaadka golaha wakiilada. Ugu dambeyn, mudanayaasha ayaa waxay cod gacantaaga u qaadeen soo jeedinta arrimaha doorashooyinka ee golaha guurta. Imisa diiday? Yaa diidan? Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Guddoomiye iyo mudanayaalba, guddoomiye, natiijadan kugu soo wareejinayaa. Cod qaadistaa la qaaday guddoomiye, adoo shaacin doona, ansixin doona. Waxaa golaha fadhiyay 97 xubnood, waxaa ogolaaday 87 xubnood, guddoomiyuna ma codayn guddoomiye shaaci xalaalaynta go'aanka. Go'aankii golow iyo guddidba taasuu ku asxay wabillaahi tawfiiq. Golaha guurta ee Soomaaliland oo soo dhammaaday qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurta ee Soomaaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa iyagana waxaa ka mid ah hadalladoodii qabanayaan iyo hadday 7 qabanayaan iyo hadday December qabanayaanba mudaxilaadka golahaasi wuxuu ku dhan yahay bil kadib maalinta doorashada la qabto golaha deegaanka golaha baarlamaanka waa kaleer soomaa maalinta la qabto hadday 23 qabtaan imika may bil kadib uunbaa waqtigiisa dhammaanaya hadday dib uga dhacdo bil kadib uunbay dhacaysaa marka waa time baanu siinay ay kaga bogtaan oo hadday 23 ku qabsoomaysana ay ku qabsoonto hadday dib uga dhacaysana aan loogu baahan golaha in dib loogu soo noqdo muddo kordhin dambe taasaanu badbaadinay matii ay iyagu soo codsadeen ha ahaado ama ha ka horeyso ama ha ka dambayso maalinta ay diiwaangelinta iyo shaqadoodu dhammaato inay deegay rabaan qabsan karaan wax nagu harayna ma jiraan ale bismillaahi raxmaan raxiim waxaan ku jiray guddida waa sidaa uu sheegay maadaama waanu diidnay inaan waqti xadidan qabanno iyagu waqtiga ay ku qabanayaan komishanka technical iyo xukuumaddu ayagay u taala hadday ku qabanayaan maalinta ay iminka ay shaaciyeen hadday dib u dhigayaan waayo waxaan anagu doonay ilaa muddada dheer in ay ka soo fikiraan waqtiga ugu habboon ay qabanayaan inay leeyihiin diyaar baa u nahay maantana waxaa hambalyeynayaa xuska ciidanka qaranka 7-20 sanad oo aanu kaga baaqanay qabashada waqtigan marka waxaad noo fahmi kartaan inaanu waqtiga u furnay oo aanu ku nidhi idinku ka soo tashada iyagaana u taala xagga inuu madaxweynuhu ku dhawaaqo iminka laga sugayo ofishiyaalay marka intaasaa kaga baxay wabilaahi tawfiiq xamse dalxa telefishinka madaxa banaani star magaalada Hargeysa.